kulan lagu hadlayay ammaanka deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhinaca kalena ah, xarunta kumeelgaarka ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya kulanka waxaa isugu yimaaday dhammaan laamaha amniga degmada iyo saraakiisha ciidamada Amison u qaabilsan sugidda amniga iyo ka qayb qaadashada xasilinta magaalooyinka maamulkaasi koonfur galbeed Soomaaliya. Taliyaha saldhiga degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, Ganshaale Dhexe Mukhtar, ayaa ka warbixiyay kulanka kadibna warbaahinta u faahfaahiyay waxyaabihii diiradda lagu saaray. Akili saraakiil higeeniyatin anqaadatan taasoo muujiyaasa inay ciidamada siinku dambowey aan furi doontan isan samanaaradan konton ilika oo waliba waa meel raayosa hasiin kiigda samanaarada isan wal ku biid doontan su-aalo badan oo meel raayosa hati isin isweydiyaasan hal isin weydii doono oo waan koro siga walan wiinada ma malku wiinada lankasta boliis haadaay waliba waa shacab haadaay oo waan koro siga muhiim wey walan wiinada malku wiinada maalin kasta halka mid haddii aad qabsato faa'iida muhiim wey tukora waliba waa baydhowli hamar seminaar oo 30 maalmood ah yana ninka qaaday talay saldhigada dhammaan 40 iyo 100 qofaan oo talay saldhig 30 kaas maalmood indi tiblood oo meel raayis 20 jaro kaga jarmi tababarka inta aan 30 kaas maalmood ku faa'iido oo booliska nidaamka booliska 30 kaas maalmood ayaa muhiimad marka seminaarada muhiim wey deganaasho i buuqlaan la kagaaday madaas waliba adoo noqonto la ka duugda maskanda daalinta ashar la keendake antaada qowdaas intii aad infaamaanib kala baranagdaas laakiin aad oo fadhiida maskanta deganta asharada la kasee walaa la faday inaad nagasta soddonkaas maalmood intii aan qaaday qoraal la kibiyay intii soddonkaas maalmood qaaday buuqa koolan shan buuqa nagda shan ti buuq in yaala maalanti markoo taa liis qabsada buuqaas duufan la baha idib aan akhriisaday marka walibuwa seminaarkan muhiim wey halku faa'iideysi ummadda gudaalkeen in halan faa'iideeyo wabillahi tawfiq Zakriya Xusan Cabdi Zaki Soomaali warbaahinta City.